qaar ka mid ah uqaasha wax garadka waayeelka gobolka Saraar oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si kulul uga hadlay magacaabista taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmo Yare waxayna bulshadaani sida fiinta uga qaliyeen taliyahaasi iyagoo sheegay in uu gobolka ka fuliyay mashquulin fara badan waxayna baaq culus u direen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland iyagoo sheegay in gobolkaasi aan loo soo bedelin taliyaha Gacmo Yare waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaanu ka hadlaynaa gobolka Saraar degmada Caynaba marka hore dowlad iyo shicibba waxaan u sheegaynaa gobolku inuu nabad yahay waxaan soo gaarayaa oo noo la leeyahay waxaa la soo celiyay nin la yiraahdo Gamca Yare oo booliska ah oo halkan dhibaato hore nagu kala gaadhay oo rag naga laayay oo dhibaato badan noo geystay oo aanan ka wada hadlin raggii uu laayay oo laba nina oo nagaga maqan ilaa iyo hadda kama hayno dowlad iyo shacab toona annaga oo halkaa ka hadlayna waxaan doonaynaa ninkaa inaan nala ku soo celin haddii nabadgelyo gobolka laga doonayo daan nahay uqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar degmada Caynabo halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq baan ka jeedinaynaa fariin baan u direynaa dowladda madaxweyne maxamed muuse biix cabdi waxaan u sheegaynaa in meesha ay u dhibaato ka sameeyay ninkaa laga Gamca Yare ee lalee waa laydiin soo bedelay inuu dhibaato meesha ka sameeyay uu ka geystay shacabka u geystay oo shacabkii iyo dowladda uu iska horkeenay oo dad uu laayay ay magaalada yaaliin oo aan lafahood qurmin oo aana weli laga heshiin sababtii looga bedelay gobolka markii laga bedelayey wixii looga bedelayey isma lagama heshiin waa khaladkii ayuu ka galay magaalada khaladkii uu ka galay iyadoo aan waxba laga bedelin haddii imkana dib loogu soo celiyo waxa dhacaya dee amni darha dhacaysa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa wasiirada golaha baarlamaanka ka codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa ninkaa inaan naloo keenin sidana madaxweyne nabadgelyaanu haysanay ilaa iyo maalintii nala ka bedelay ninka la yahay Gacmo Yare nabadgelyo ayaanu haysanay gobolkaygu nabadgelyo noo noqday annaga iyo booliskayga gacmahaan is haysanay annaga iyo shacabkayga gacmahaan is haysanay sidana madaxweyne ninka la yahay Gacmo Yare wuxuu isku kaayay diray beelihii gobolka oo degab isku kaayay diray wuxuu isku kaayay diray booliskii isku kaayay diray mudana madaxweyne waxaanu doonaynaa in nala soo bedelin ninka oo nala ka gaadho maalintii waxaan ugu dambeysay qamri maalintii baan ugu dambeysay kufsi maalintii baan ugu dambeysay dil maalintii baan ugu dambeysay jaranka booliska waxaan leenahay horta ninkani gobolkan dad badan buu ku laayay Caynaba dhowr qof buu ku dilay wariyaad qaar buu ku laayay maanta iyo ilaa iyo maanta iyo maalintiina nabadgelyo ah gobolkaasi nalaga bedelay haddana waxaa la leeyahay isagii baa la soo celiyay dee haddii ay dowladdu nacday shacabka malaha iyadaa dadkii ahinow habar jaco kursigeeda maanta adaa fadhiya adaa madaxweynuhu kula tashada waayeel baa tahay waaye arad baa tahay waxgarad baa tahay kadaa gobolka Gacmo Yare waad ogtahay ilaahay ka yaabo kada ro waxaa leeyahay dib habu dooniya gudoomiye maxamed kaahin war habar jaco raacda habu dooniya madaxweynaha waxaan leeyahay maxamed kaahin hafugeyn adaa xukunka u haya adaa mas-uuliyadda u haya adaa Gacmo Yare keenay inaad arow kada maamulka gobolka jooga hadday barasaar tahay hadday qushi tahay hadday maxamuud raam tahay nin walba waanu hambalyeen aan la shaqeyn wax dhibaato jirta ma jirto qof qarinayaana ma jirto qof qadayaana ma jirto dhibaan ilaahay ku xidhnay inuu salaad tukanayn wuxuu sameeyo ee gobolka sameeyo waxbaad ku leedahay dabagalow adigu midhkaa ogow ifiyo aakhirana ilaahayna waa kugula xisaabtamayaa bilaadana waa kugula xisaabtamayaa waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa waxaanu sida fiinta uga qaylinaynaa Gacmo Yarena sida fiinta uga qaylinaynaa gobolka wuxuu ka riday mashaqooyin badan nabadgelyo xumo badan buu ka riday kuwiina weli ma buskan maantana hadduu kusoo noqdo gacmihiisa ayuu ku sidaa inuu nabadgelyo xumo dhaliyo waa marag nooga tihiin oo taliyaha ciidanku marag nooga yahay oo madaxweynuhu marag nooga yahay oo wasiirka arrimaha guduhu marag nooga yahay oo bare saaxiibka gobolku marag nooga yahay intii Gacmo Yare gobolka laga bedelay inaan wax rabshaay ka dhicin inaan wax rabshaay ka dhicin maantana marka uu yimaado isagaa gacmihiisa ku sida annagu dowladeeda waa jecelnahay shacabkeedii baanu nahay kuwii doortay baanu nahay laakiin Gacmo Yare waxa weeye wuxuu doonayaa inuu kala dilo dowladda iyo shicibkeeda inuu kala dilo doonaya booliiska iyo shicibka inuu kala dilo doonaya dadka reeraha deegaanka degan inuu kala dilaabo doonaya wuxuu isticmaalayaa waxyaabaha kiciya fidmooyinka waxa kiciya buu isticmaalayaa uma dhaqmayo sidii taliye booliisu dhaqmayo intuu naga maqnaa waxa la keenay laba taliye oo waxa la keenay barasaab
أمام بلارم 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 بانو سو تشيدينا وهاي كو ودين غوبلكا وي ولا عليين بوليس كي دغان كي ولا عليين قف هانتيس شخص هانتيس وحن عدر كوشيغينا حكومته كوشيغينا ما ها حتى نو هضلينا نو معارض اي واخ جيران نو تبانينا waa weey waa ogtiin hal sano ka qorba halkan dhig ka dhaca dhigii shacabigaas waa ka bogsado waxay ku bogsadeen gacmeeraaleen ka bedeli waxaanu leenahay hadda hadii la keeno waxa weey dawladdu iyada fooda u diyaar ah waxa weey waxaan hadaan dawladdu fooda u diyaar ahayn qof 9 bilood ka hor halkan wax yeelo ku geystay in dib loo soo magacaabo waxaanu maleeynaa waa u caqiba daro kuwa aad u buunbiinaya soo dhaweynaya waxay tusaale iyo tusmo nool u tahay in gobolka Saraar gacmeer hore u kala qaybiyay tusaale ahaan wasiirsan loo hambalyeen baa loo hambalyeen waxana u hambalyeen cid gaar ah yahay waxay ka dhigantaa cid baa lagu cadaadinaya anaga waxba lagu xuxin maayo salaaban cilmi siis salaaban kiko telefishanka caalamiga san aynaba hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.